biyaha waligi anigu salaah baan aha nambarku waa tarmaan nambarku waa tagaa noloshu waa sidaa nooc asa jira nacasi hay qiir abdullada ii suga sacabka ii tuma babka ii fur shaaha ii shuba kabaha ii sida adiguna inta waa inaad jira sirtuna waa si Subscribe Amato Films HD. Now I see how you get up, but let the Isuna. Sab could do my bab, could you put up? Go ahead, see that. Wahabalega, my father, Taro, eh? Wahaba, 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 Wahabalega, my father, Taro, eh? Wahaba, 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 Wahabalega, my father, Taro. Please subscribe Amato Films HD. Number Kuwata, man, Kuwata, Gano, Shuwasida, no, Asajira, Nasi Haikira, Bilata, Isura, Saka, Mamma, no, never will be a ha ha, will get a nigga me day, Number Kuwata, man, Kuwata, Gano, Shuwasida, no, please subscribe Amato Films HD. Mamma, no, never will be a ha ha, will get a nigga me day, Number Kuwata, man, Kuwata, Gano, Shuwasida. Asajira, naasi hay qira berlata isuna Saabka idkuma ababka ii fura Gabaha isida adiguna inta wa ina tira sirtu wa sida Mima manun nama wul iya ha ha Waligi anigo midayan ha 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 Nabarku wa tirma naabku wa taga Nolushu wa sida no asajira Naasi hay qira berlata isuna Saabka idkuma ababka ii fura Gabaha isida adiguna inta wa ina tira sirtu wa sida Mima manun nama wul iya ha ha Waligi anigo midayan ha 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 Nabarku wa tirma naabku wa taga Nolushu wa sida no asajira Naasi hay qira berlata isuna Saabka idkuma ababka ii fura Gabaha isida adiguna inta wa ina tira sirtu wa sida iha waligi anigu salaah baan aha nambarku waa tarmaan nambarku waa tagaa noloshu waa sida nooc asa jira nacasi hay qiir abdullada ii suga sacabka ii tuma babka ii fur shaaha ii shuba kabaha ii sida adiguna inta waa inaad jira sirtuna waa sida arman kalax mesh abguuxa si wax u daaday waa dabaal ruuxa dhac abbu mi kasto maal ugu duwashtaa gaaladii ku xirmay staadi